qaramada midoobay ayaa sheegtay in kooxa maleeshiyadkee toddobaadadii ugu dambeeyey ku dagaalamayay magaalada Traboyal ay heshiis xabad joojin gaareen. Mas-uuliyiinka tirsan xukuumadda Traboyal ayaa waxay sheegtay dagaalada gudaha magaalada ka socday dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey inay ku dhinteen 74 qof, in ka badan 1800 oo qoysna ay ku barakaceen. Toddobaadkii hore waxaa la gaaray heshiiskii xabad joojinta oo kan oo kale la mid ahaa, balse saacado yar kadib waa la jabiyey. Dowladda ay qaramada midoobay taageerto ayaa ka aramisay caasimadda dalka, balse inta kale maleeshiyaadka dowladda kasoo horjeeda ayaa intiisa kale gacanta ku haysta. Ergiga qaramada midoobay ka socda ee heshiiska xabad joojinta waday ayaa waxa uu sheegay heshiiska maanta la gaaray inuu afjarayo dagaalka magaalada ka socday, laguna badbaadinayo dadka raydka ee dagaaladaasi saameeyeen. Wuxuu sidoo kale heshiiskaasi gacan ka geystay ayuu yiri, sidii dib looga furi lahaa gadada diyaaradaha keliya ah ee waddankaasi oo dhan. Adeegga ka bixisa ee Traboyal oo gebi ahaanba la xidhay 12-kii bishii Oogosta, wadahadallada loogu jiray in lagu jaro heshiiska xabad joojinta waxaa kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada dowladda Liibiya, hogaamiyaha maleeshiyaadka iyo xubno ka socday qaramada midoobay. Heshiiska maanta qalinka lagu duugay waxaa dhexdhexaadin ka ahaa qaramada midoobay. Dalka Liibiya ayaa waxaa ka taagan dagaalo iyo qulqulatooyin daba dheeraaday tan iyo markii bishii Oktoobar 2011 xilka laga tuuray hogaamiyihii hore ee Liibiya Macmar Al-Qadaafi. Asmaa Cabdikariin Axmed, Asmaayn Dhalacag, Star TV.